kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin baalkan wada uus meediya ku soo dhawaada wararka iyo xogaha ugu dambeeyay ee siyaasadaha soomaaliya xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo mar kale bannaanka keenay qorshaha uu soo xulay xildhibaanada 77 ee lagu doortay deegaanadiisa waa kuma musharaxa lafta gareen uu mar waliba ay ku riyoodo isla markaana noqon doona madaxweynaha soomaaliya isaga ayaa inoo sharaxi doona muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa reer koonfur galbeed sanadkan waxay diideen inay qabtaan xilka guddoonka baarlamaanka ha yeeshee damaca lafta gareen oo uu si sarbeeba u yiri ayaanu tooshka ku ifin doonaa waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa culimo waaweyn oo iyagu horey u ammaani jiray madaxweyne farmaajo oo hadda ku baaqaya in la sameeyo kacdoon kana farmaajo iyo kooxdiisa yaa ka mid a culimmadan maxaase beddelay mowqifkoodii iyana waanu eegi doonaa qodobo siciidanay u soo bandhigeen siyaasiyiinta puntland ka hor ololihiisa muqdisho ayaan sidoo kale ku eegi doonaa muuqaalkan waan idinkula wadaagi doonaa jubbaland oo aan dhammaystirin doorashada deegaanadeeda waxa ay ku dayatay puntland waxaana ay guddiga doorashooyinka heer federaal gaarsiisay war ay ku farxeen doorashadii garbahaare miyaa la ilaaway oo laga tagay iyana waanu eegi doonaa daawadayaal sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaal xooggan oo al-shabaab iyo puntland ku dhex maraya gobolka bari khasaare oo baaxadiisa lasoo tabinaya madaafiic lagu garaacay meelaha qaar ayaanu daawadayaal eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay xogahaas iyo weliba faaqidadooda ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhowaada aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta garan oo khudbad sagootina u jeedinaya xildhibaanadii laga soo doortay deegaan doorashooyinka maamulkaasi ayaa waxa uu kala hadlay arrimo xasaasi ah lafta garan ayaa ugu horeynba waxa uu soo hadal qaaday doorashada golaha shacabka ee haatan maraysa heerka gabagabada isagoo sheegay inay geliyeen qabsoomideeda dadaal xoog leh waxa uu sidoo kale sheegay in markii ay arkeen in ay maamulada kale baarlamaanka ay ku soo dareen saraakiil iyaguna soo dirsadeen janano oo uu sheegay in laga soo kala xulay gobollada kala duwan ee koonfur galbeed sababtaas ayuuna ku sheegay inay u xusheen baarlamaanka waxaa ku jira oo maamulada kale markii ay keeneen aan annaguna keensanay waxaa la yidhaahdo janano intaas oo dadaalaha markii ay marayeen reer koonfur galbeed ujeeddadeedu waxay ahayd in aan dib inta nagu soo noqotaan oo aadna dhihin waxaas ma qabno oo kuwaas ayaa qaba wax weliba oo soomaaliya haysato waad haysataan haddii ay aqoon tahay haddii ay waayo aragnimo tahay haddii ay jananimo tahay haddii dhallinyarnimo tahay haddii diin ay tahay iyo haddii ay maadi tahayba intaba waad haysataan ayuu ku yidhi cabdicasiis lafta garan xildhibaanada uu soo xulay ee doorashada lagu sheegay waxa uu sidoo kale sheegay in walwal xooggan ay ku hayso doorashada iyo dhammaystirkeeda islamarkaana uu habeenkii ku riyoodo iyadoo qof la dooranayo inkasta uusan shaacin qofka uu yahay walow isagu uu ka mid yahay kooxda madaxweyne farmaajo isagoo ka hadlaya doorka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee doorashada ayuu waxa uu sidoo kale sheegay inay haystaan xildhibaanada ugu badan ayna dooneen in la hogaamiyo balse ay iyagu wax hogaamin doonaan sanadkan taasoo hadalkiisiina laga dhadhansan karay inuu lafta gareen markan u muuqanayo mid isagu damaacinaya xilal sare in koonfur galbeed ay ka hesha dowladda soo socoto lafta gareen ayaa ka mid a dadka sida weyn ugu shaqeynaya farmaajo iyo kooxdiisa islamarkaana xildhibaanada uu soo saaray waxaa la aaminsan yahay inay yihiin shakhsiyaadka u codeyn doona madaxweyne farmaajo walow wuxuu ay yihiin siyaasadda xilli weliba ahayna ay isbedeli karaan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ugu dambeyn 14 bisha abriil waxay bixin doonaan shahaada rasmiga ah iyo kaararka aqoonsiga ee caddeynaya xildhibaanada guud ee lasoo doortay walow koonfur galbeed iyo galmudug labaduba weli ay ka biididan yihiin arrintaasi culimo waaweyn oo soomaaliyeed ayaa bilaabay inay ka dhiidhiyaan dhiigga shacabka soomaaliyeed oo al-shabaab ay si joogto ah ugu daadinayaan gobollada dalka sheekh suldaan cabdulqani qorane sheekh usuuli ninka lagu magacaabo iyo sheekh maxamed idriis ayaa ka mid ah culimo diinka soomaaliyeed ee iyagu ka hadlay gabboodfalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay gaar ahaana magaalada beledweyne oo lagu laayay dad badan oo ay ku jirtay xildhibaanad aamine maxamed cabdi inkastoo aysan kala joogsi lahayn gabboodfallada al-shabaab ay ka geysanayaan soomaaliya haddana waxaa qalbiyada dadka soomaaliyeed dhaqaajiyey wixii laba habeen ka hor ka dhacay magaalada beledweyne halkaas oo lagu dilay ugu yaraan 50 qof halka in ka badanna 100 kale isbitaalada la dhigay culimmadan oo iyagu kala jooga dalka iyo dibaddiisa ayaa shacabka iyo maamulada ka jira soomaaliyaba ugu baaqay in sidaan ay wax ka beddelaan ay kacdoon dadweyne ay dhigaan qaarkood hadda waxay u muuqanayaan inay tooshka ku ifinayaan villa soomaaliya oo ay sheegeen in iyadoo ay wax ka ogtahay dhibaatooyinka taagan isla markaana loo baahan yahay xilligii la iska kicin lahaa
شيخ أسولي أيا نسيب دركو تلمامين قار كمدا حلبانا دي فاشل مي ديبلو سو دورتو سيدو كلنا مدحوين فرماج أيو شيقي إنو مسولد دا أغوين داد كان لالين أيو او الله وحكا ويدين دونو شيقان أيو مدى سوماليد أغو باقي إني براروغان أو أي سيدان وحكا بدلان عدوغان إسكا دفاعان ورشعب واد إسكا آموسنتين مالين كستان قف قالي أيا لدلا وان أويسين مدحدو وا إسكا جوغان وحلا حساب تمي ملحن هدنا وحالا قولي هاي دورشو أيا لقالي إلهو ظالمين تحن نقصو علين أيو شيق أسولي يري شيخ محمد إدريس أيا قرال إسنا وصوليك برتي سقار كي فيسبوك وحو كيري رونتا هدان لإسكو شيق كرين رير كان سوماليين وليكيز دقي مايو وحان هاي الشعب لمان تيز ديرسو قيالة أي آنو تشنو أو عادوغ إسكا قبانو أما آن إسكا سوغنو نينكستا ميشا مالين تيسال لغو قشو شيخ سلطان عبد القرآن أو إسنا كمالا داتك سيدا وين أنغدية أريماها السياسة ديد أي الشباب أي وحا أو شيقي إن لو بهنيا إن داتكو أي هدا بلابان كريدين تاه لبا تدا حلقان دالكا كسوعتا جوبلان waxay ku dayanaysaa Puntland waxana ay gudiga doorashooyinka heer federaal ay ku wareejisay faylasha xilibanada labada aqal ee 26ka ay lagu doortay deegaan doorashada koowaad Jubaland ee Kismaayo maadaama xilibankii 72aad uu isagu dhawaan geeriyooday munaasabada wareejinta waxa ka qayb galay xubnaha ka socday gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dadban ee Soomaaliya kuwaas oo dhammaan ba goob joog u ahaa doorashooyinkii deegaan doorashada koowaad ee Jubaland ee iyadoo la soo afmeeray 22kii Maarso Puntland ayaa horey u dhameystirtay doorashada kuraasta labada deegaan doorasho hayeeshay Jubaland kaliya waxay qabatay doorashada kuraasta deegaan doorashada koowaad ee Kismaayo waxaana u harsan doorashada muranka badan uu ka taagan yahay ee 16kii gobolka gedal laga leeyahay talaabada Jubaland ay faylasha ugu wareejisay gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay daba socotaa talaabo Puntland iyana ay arintaasi oo kale u sameysay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulan albaabada u xireen waxa uu la qaatay siyaasiyiinta reer Puntland ee ku sugan magaalada Garoow ee caasimada maamulkaasi waxa uu ku bilowday salaan isxog wareysi kulanka waxaana diirada lagu saaray murashaxnimada madaxweynaha Dani ee hoggaanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo marxaladaha ka jira deegaanada Puntland ee saameynta ku leh hankiisa Villa Soomaaliya ila wareeda lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka qayb gala kulanka ay Saciidani u jeediyeen dhaliilo waaweyn sida in uu boobay kuraasta golaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya uuna u horseeday Puntland in beelaha qaar oo horey wax u tirsanayay ay sii fogaadaan madaxweynaha Puntland ayaa u sheegay siyaasiyiinta in inta badan kuraasta uu heshiis hoose kala gaaray isimada beelaha leh uusan sidoo kale faragelin beelaha qoondeeyay kuraastooda una xiray jifooyinka dood iyo dhaleeceyn ka dib siyaasiyiinta kulanka ka qayb galay oo ay ka mid ahaayeen Faarax Cali Shire wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Cali Haaji Warsame wasiirka hore ee waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa wasiirka hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ayaa u soo jeediyay madaxweynaha Dani in uu sameeyo 4 arrimood ka hor inta uusan aadin ololihiisa Muqdisho afartan qodob oo aan la ogeyn Dani inuu qaadan doono in kale ayaa waxa ay kala hayeen sida xogu ay tilmaamayaan kow in uu xaliyo tabashada ka dhalatay sida uu u maamulay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhacday Garoow iyo Boosaaso labo in uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo dadka Puntland isku wadi karta dejin kartana karka beelaha qaar saddex in hoggaanka iyo maamulka Puntland uu ku sii wareejiyo madaxweynaha ku xigeenka Puntland si loo helo cid sii haagta deegaanka inta uu ku maqan yahay ololihiisa xamar afar in uusan dhaqaalaha iyo ciidanka Puntland u raran Muqdisho maadaama horey Puntland dhaawacay uga soo gaareen doorashadii Allah u naxariistay marxuum madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo Muqdisho u rartay dhaqaalihii iyo ciidankii Puntland si dowladnimada dalka loo dhiso ugu dambeenna wararka laga helayo gobolka Bari waxay sheegayaan dagaal xoogan in halkaas uu ku dhexmarayo Al-Shabaab iyo waliba ciidanka Puntland deegaanka lagu magacaabo afur ayuuna sidoo kale si gaar ah dagaalkaasi uga soconaya iyadoona dagaalka la sheegay inuu geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh dagaalka ayaa saaka waa barigii hore bilowday kadib markii sida la sheegay hoobiyaal ay ku garaaceen Al-Shabaab tuuladaasi oo ay sali ku lahaayeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland kadibna waxaa la sheegay inuu dhacay dagaal toos ah oo geystay khasaare baaxad leh.